وانا مع سنتين صار خساره وسو جوابتين عسومدي مع اوادي برتقالي ان مانتي وان بحيي ما كان وحن كويري فرح محمد عادن ان ده صار صار دعله لكن هو عشان دونا ان شاء الله لكن كل هذا حتى مركا مانتا يدي مال هنا عشان هو كتير لهيد اوه مركا كوي انك قيم كلامه وهو عشان هو انت عسانه سانه يدي إذن تصاين دل إن دلكوا إن ترسانيه هو والد كنا قولي ترسانين أيام هذه قرات أن شاء الله إنهنو أنو إذا وحين تركنا ترنو سيف عم بوه علي عبد المهد وسأينو دمي هذه أتباع فرنسية وتداي إذا كنت شعور باتريوتيزم هو حكم غير سومالن سومالن خلنا ووودني ويا كم غنتي؟ نيجي قفكي كواي سومن وحكة الدنيا حمل بوتية ولي واحد يشيء يا هدا لغية رو بعدها بحيت بوتية وولي ويرين ماشي لغية رو ما ماله بريس بالو ماله لكن ما أنت سيف عم بوعلى دل كينا ما أنت مهم كأنه هاي سنة وحوي دل كينا قعنتين كواي سنة تلاديس Somaliland lixdan kiiba 26 June ayaa ayno xornimo helnay oo adduunka inoo ixtiraafay sovereign state entity inoo nahay qaran 1960 maanta qarnimo soo cishay laakiin inaga wax xidantay in qarnimada qaran ka yanaa heesinay in hadal in toorno gacanteena ku jirta ayaga gacanta Ilaahay subhanahu wa ta'ala marka committee samirkeeda yeesha samirkeeda Bahasa Eritrea, 10 years we could take it. Eritrea, 10 years. Oh, in terms of this, but Delhi, I'm not really skilled in it. After 10 years, we have it. Like I know Delhi, I'm not going to come. But that Delhi, Delhi, I said it. In terms of our day, no, so bad. I'm not going. Well, God, inshallah, Taala, I'm going to program. I'm going to be going to have. I know. I'm not going to take it. How much? 16%. But. وحن كسر تعلينته 70% حسين نما كان سعاف ماتك هذا أركان بوندي صدر دنا بروتوكول برنامج كيغا وانو أبديت كرينا وأخو صدر كرتان وحي كلا ما أنت أي مكان كونغرس كيلينا وحن دولنا هيلث سيستم كينا إنه كقاعدنا هيلث سيستم كا سنغافورة دوقة سنغافورة اللي قري فرنت فرنسفيرز وير to third world, from third world to first world. Buga akhriya. Nika haza bu system ku qaati, wuxu kas kyan liberal ka, magaran sa American ka, wa ima kan inu yang kuchirnu, kyan wa liberal, mako, tu wixi uwa parafit. Iya kan ingiris ka, mid, yu daxka so dax saare, mid, labadu dhaswa, u dhala hada. O kofar gara yama ka qof kas taba, kadige secure, هل dadka miiga reer miiga ayuu qashafada ka soo qaadi jiray wixii u baahan dhaqtar uu soo qaadi jiray wixii tiib laga helay waxaan sameeyay team ka soo kala sameey isku jira ki xoolaha iyo ki dadka oo miiga aan soo gaarinan ee magalan saayay medical facility ga gudaha wada gudaha inay insha Allah sameeyno oo qofka soo reeso maad caafimaad helo oo waxyaalaha ku dhana ka sameeyno wadankeenu waa qani in waxaan tagay goobnimo more than 1000 dumar ka shaqeysta ee qotrada iyo haruurka iyo waxaas inta bay toobay ka timaada hadda toobay oo qalaqal ee maanta qalaqal ka dhaco iska day in weyna qotradii intaas qof wax weeyaan shaqo qoto daruuriga oo maanta miiska wax untay saar lahayn ma haystaan saasina bayro hunay wadankeenu waa wadan qaniya beerahi dulkana waa fertile هذا أرتب هذا الصف على ورقة هنا. جيت كقالوا لك هي على تعداد مالك بحدا داركتي. وحكى سوان كبير كرنا. لكن ده حلوش لو بهاي قرش الدولة دي هي leadership. leadership بعدو كبدا leadership شيء بسوسايتي. يا
maxayn la aanbanna markasta waay wey maxayn dawladnimadeen u toornay wax qarin koodi toora maaray hadu qof ku leeyahay ana ku xukumeey ugu soo darsa waxba maaha dhaho iyo xukun dadka ka tacliin sareys waynaga aragta maanta waxaan haysaa leecha shafi aan baleenahay maanta dalkeena waxa nabad baan haysanaa nabad lagu dul dhisayaa horumarka wad aragtay waxa haysta suuriya waxa haysta liibiya waxa soo dhana waxa dowl islaam hayo baabeen walaaku fi leadership yadda waxa ka tan kitaabkii ilaahay sunna rasuulka alayhi salaam ya marka ka tagtay ilaahay wuxuu ku faray xaqiiq khayr keenis kaasina ku soconaa insha Allah ta'ala dad ahlul bayt ayuna ma wala ay wad mahsantin aziyad mahsantin haskan dii xumaanina anu waxaan dadka u qabto uma qabto codad keeshid waa waajib saaran codka ilaahay wuxuu subhana wa ta'ala codka ilaahay baa gacanta ku haya awal ka hermaayna laakiin waa waajib keenan ka soo baxa wixii xaq adigu leedahay waan waajib saada ilaahayna xaq aadna ku wajahay waajib aadna ilaahayna baro marka waxa weeye saasan yeelina insha Allah ta'ala dhalinyara aragteen maanta baarlamaankii keenay dhalinyara uu keenay dowladii hoose ya dadbooday aragtay isbeddelkii dowladda hoose aad aragtay ina maanta ay dadaaliyaan oo tartamayaan taasoo weli baan qorshe u sameynaa haddaad ilaah ayaan sameyn doonaa insha Allah ta'ala marka there is a light through the tunnel leed bay noo baxaye haniyo jabina maanta madashan noogu qaali ah aan iskugu nimi waliba oo aan u mahadnaqno engineer Faisal oo ah partiga u cid oo nagu casuumeen ardaydi honorada Rift Valley University oo taasna ay keentay maanta qalin jabinta aanu naga qayb galin oo maanta u yidhi farxad maanta hore ay dhaaftay oo inaan like aan ku replace kareyo marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaya to engineer Faisal just to have dedicated and with the motivation oo idinka idin siinaya talabaadna markaan ka hadlo as Rift Valley University engineer Faisal annaku kaalin qaali ah you know gujra anytime anything anuga bahano he is next to us he is just like presenting to help us plus waxa aniga like I'm feel gareenayo the second thing markasta aan isugu nimaano just like motivation ka dhalinyarada oo bari la wareegi doonta oo Somaliland u wixiidi u taageero I will say thank you very much to engineer Faisal and his parties for invitation aw isugu nimaadno en mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa gudoomiye Faisal Cali Hussein waa gudoomiyaha xisbiga Ucud en waxa kale inuu mahadnaqaynaa maamulka jaamacadeena ugu horeysa gudoomiye Farax Ahmed Aden en gudoomiye hadii aan maalintii naga soo qayb gelin oo caawa ardayda honoriska aad ku sharaftay inaad halkan waqti kula qaadato waa kaaga mahadcelinayna waqtiga iyo martiqaadka halkan noogu sameysay en intaas waa mahadnaq en anagu waxaan nahay ardayda sanadkan soo baxay oo jaamacadda dhameystay kulli laba ardayd maqlaysay oo waxaan honorka jaamacadda isku kuleedna marka jaamacaddu saddexda arday ugu sareeya ay sanad walba ku abaal marisay honoriska jaamacadeen oo halka jaamacada qaar ardayga kaliya ka inta kooda hal honor uu ka jiro jaamacadda saddex honor ba jira marka si satisfaction ka ardayda iyo dadaalkoodina uu kor u noqdo marka glass kasta oo iyo kuleed kasta saddex arday ba ka socda kulli ardayda qaarnimo sooda gaarin en gudahan jaamacadda wuxuun bay laba wax bay kaga duwantay jaamacadda ama saddex shay jaamacada kale dalka ko jaamacadeedu ama jaamacadan aanu ka soo baxnay like ma aan hadda jaamacadeedo kale noqoto en waxay kaga duwan tahay ma aha profit oriented en jaamacada Rift Valley ma dhacaysan leeyahay ardaygaas u dhaqaale laan awgeed buu uga hara maqlimaysid gudoon oo xaga dhaqaalaha ardayda aad bay waxaad arkiisan xataa inay social media marisay ardaygii imtixaan entry exam-ka marka laga qaado ku guuleysta inay u sameeyaan scholarship full scholarship iyo half scholarship ay jirto ardayda inta ugu badan half scholarship ay ku dhigtaan ba jaamacad saa lagu dhigto marka inaanay meeshu ahayn aanay jaamacaddu ahayn mid loo furteen dhaqaale lagu raadiyo jaamacada kale arday soo dadaalay laga yaabo inuu dirqiba ku soo leeyo semesterka senior
ayaa lagu oranayaa uu ka hadhay jaamacad wuxuu uga hadhay dhaqaale tetelor taas waxay meel ka dhacday ku tahay bilaantinimadii marka markasta dhalinyaradu durbaan bay iska raacaan ama durbaan reeradaha ama dana kala raaca laakiin qofka dhalinyarta dacaa wastaada ninka musharaxay noogu yimay gartay inuu at least bal arday ka warhay inay dad jiraan ma aha muhiimadu inuu wax la siiyo ama meel isugu dama ama xilal maran la isku taxo laakiin waxa ka muhiimsan in la ogaado bal xaaladda dadkan iyo at least la wareeso laga waray marka waxaanu rajaynaynaa in tii horan iyo nidaamkii hore aanu codka ku bixin jirnayna aan wax badan ku eegno dhalinyaranimadana dhalinyarteeduna kulaysi baanu u badanka u niyad jabsanay gudoomiye markaan aragno de siyaasiyintii naga horeeyay inay maalin kasta kuwa TV-da ka yootamaya markay meel tagaana shaqo wanaagsan qabanayeen dumcaad mar qofkii madaxa soo hadu xilki hadduu tago dewa inuu wax bedela at least haba yaraadaan laakiin haddii uu isla halkii uu sii joogo ama ba kaba sii darto waxa weeyaan uma aragnay inay wax isbedelaan laakiin waxaan rajaynaynaa in anaguna inaan noqono kuwa isbedel wanaagsan qayb ka noqda dalkayagaana ku niyadsanahay dadkayagaana ku niyadsanahay iyo si kasta shaqaalaha haddana waxaan anagu isku daynaa inaan fursado ka dhax abuurno oo opportunity aanu ka dhax sameeyno iyo fursado meel cidriyoon bay ay ku jirtaa laakiin dad ku niyadsan baanahay dalkooda rajaynaya inuu mar uun isbedel imanayo rajaynaya inuu isbedelku iyaga ku xidhan yahay aqoontayada inaanu intaanu ku tumurci karno ku tumurcno voluntary ku shaqeyno isla markaana aanu anagu wanaagaanu doonayno siduu yahay aanu anagu sawir ka bixino taas baanu rajaynaynaa inay keento inay dadku wada wanaagsanaada anaga habeen farxadeed bay noo tahay de masuulkii ugu sareeyay sidoo kale u dareemayna waa tahay inuu ardaydi bal ilaa haddii xafladii kale qayb gali wayday caawana la kulan de kulan ragga halkan jooga iyo hablaha joogaaba waa honoris iyo way soo dadaaleen insha Allah taala waxaan rajaynaynaa dadaalkoodana in laga faa'iideysto oo waddii xisbiga tahayna oo dhalinyarta ka faa'iideysto dhalinyartana doorkooda la siiyo dhalinyartana mid baan u sheegay cidnaba inaan waxba laga sugo there's no inaan cidnaba la isku xirin nolosha hadii adeerka uu sir yahay inaan isku xirin ama waxaas uu macna ku sameyn mayso ama adeerkiba hadhow madaxweyne noqonayo xisbiga wata ama xagga soo ta laakiin adigu xagaad u aragtaa waxa adiga ka dhixbuuhay baahida dareemaysa ayaa ka hadlay muhiimadu inay taa noqoto inaguna ay noqono kuwa dalkooda ku niyadsan oo fursado iyagu ka dhax abuurta